kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal meel kasto aad joogtaan halkani waa darwish tv waan idin kula wadaagi doona xogihii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda Soomaaliya qodobada xilligan aan dul istaagi doono la faguri doono faaqidi doonana waxa kamida dhagarta Ismaaciil Cumar Geelle qorshaha Ceelka Holhol Shirqoolkii loo maleeyay madaxweyne Firdhiye oo xalay qaybti koowaad aan halkan idin kula wadaagay qaybti si labaadna aan halkan markaasi idin kula wadaagi doono dhamaantii muqaalkan si share gareeyay dhamaantiina lay gareeyay meel fogna gaarsiya youtube kana ku soo biira aad iyo aad marka aan ka hadlayno Jabuuti ma aan madaxweyne Firdhiye in markaasi aynu si gaar ah u dhaliilsanahay ama si gaar ah aynu u mucaarasanahay waxa kaliya aynu difaacayno waa qadiyada iyo jiritaanka wixii dadka faraha badani u leedeen una dhinteen waa sax qodob waxa jira ay Soomaalidu adeegsadaan oo ah siyaasaddu saaxiib joogto ama lahana dan joogto ah bay leedahay balse waxaa lagu qaadaa dhiga oo qodobkaasi lagu gorfeeyaa qofka aad sidaasi leedahay jiritaankaaga ma ka soo horjeeda haddii qofkaasi uu jiritaankaaga ka soo horjeedin waa la macaamili kartaa laakiinse qof adiga inaad noolaatid aana rabin dee qofkaasi cadowtinimadii uu ku qabay weli waa meeshiisii ayay taallaa ee qofka la dardarayo ama wax loo malmaleegayo ama ma taqaanayay korsaa looga dhayayo isagoo caad u qiisay qurunkiisii hoos ku wata waa adiga aad iyo aad xalay qaybaan idin la wadaagay haatan waa qaybta labaad markii uu socday dagaalkii gobolka Sool waxaa jirtay sida ay ii sheegeen khabiiro ku xeel dheer arrimaha shidaalka lana socday dhaqdhaqaaqa in bisha lixaad sanadka 2024 uu qorshuhu ahaa in shirkad Ingiriis ah ay tagto gobolka Sool sidoo kalena ay soo saarto shidaalka Ceelka Holhol oo diyaarsan isagu sagaashamaadkii dowladdii ay ku burburtay shirkad kan oo kala dhaho oo Ameerikaan ahna ay ceelkaasi keliya waxa u dhiman in la soo saaro waa diyaarsan yahay afka ka gufaysan yahay marka qorshuhu wuxuu ahaa in shirkaddaas Ingiriiska ah ay la soo baxdo waxaana macluumaadka aan helay oo ay la wadaageen dadkan khubarada ah ay sheegayaan in Ismaaciil Cumar Geelle uu qayb ka ahaa percentage-na uu ku lahaa markaasi programkaasi waana sababta hubkiisii iyo ciidamadiisiiba ay gobolka Sool ay uga dagaalamayeen taasina waxay keentay in Ismaaciil Cumar Geelle uu naf iyo maalba ku bixiyo dagaalkii gobolka Sool balse dee dhulka rag baa leh raggii lahaa ayaa dhulkii la wareegay gacantana ku dhigashay qoladoodii iyo wax walba ay maleegayeenna waa la fashilay lacagihii la cunay ee shirkadaasi laga cunay ilaa dhulkii waa laga soo saaray baa la isaga baahan yahay dokumentiyaha la kala qortay dacwadaha la kala gudbinaya xogta aan helayo lana layla wadaagay waxay sheegaysaa in Ismaaciil Cumar Geelle ay ku dhagan yihiin shirkadihii shidaalka waxaad la socotaan in madaxweyne Firdhiye uu tagay Roma oo markaasi halkaas u tagay shirkado mataqaanaya ku xeel dheer ama ku takhasusay arrimaha gaaska dabiiciga ah iyo shidaalka heshiisyo iyo barnaamijyo uu kala hadlay la isla la faguray balse xogta saxda aan helayo waxay tahay in ay ahayd jahwareerin ee qorshaha socda uu ahaa in kulankii Talyaanigu waxba kama jiraan ahay madaxweyne Firdhiye loo qalqaalanayo Jabuuti waxaana qorshaha xilligan iyo macluumaadyada la ila wadaagay ay caddaynayaan in Ismaaciil ay shirkaddii ku dhagan tahay ma taqaanaya qorshihii ay isaga iyo Muuse garwadeenka ka ahaayeen ee la rabay in hartiga halkaas ay iska taagnaadaan faa'iido aysan ku yeelan dhulkan iyo deegaankan banaankaas laga taago ay fashilmeen iyagiina lagu dhagan yahay taas waxay keentay markay in Ismaaciil uu shirkadihii la hadlo oo uu dhaho mar walba anigu doorkaygii baan qaadanayaa doorkaygii ma taqaanaa aan kula hawshaasan qaadanayaa sababta aan saas u leeyahay Ismaaciil uu qayb uga noqonayo ilaan Ismaaciil waa Jabuuti Muusena waa maamulka SNM maxay tahay deeshatiyada dowlad ilaa Muuse bixi lama aqoonsana dowladda maanta la aqoonsan yahay waa Jabuuti kaar Jabuuti ah buu xuqanayay oo kaarka ilaa baasaboorkii wax walba ay ku duulayaan waa Jabuuti moogtay kaarkaas uu xuqanayay qorshaha ma taqaan saas uu gula jiray meelo badan buu ka soo galay Ismaaciil Cumar Geelle oo ah sharuucdii heshiisada lagula galay markay adigu Ismaaciilkii wuxuu taagan yahay aniga weli doorkaygii baan leeyahay haddii nimankii SNM ay baxeen maamulka meesha joogay baan heshiis la ahay oo la gelaya haddii markay dhammaanba waxa uu xilligan doonayo Ismaaciil Cumar Geelle ay hirgalaan dokumentiyadaasi waraaqahaas uu ka siixday madaxweyne Firdhiye waxa halkaasi ka soo baxaysa in khiyaamo la dhigay oo ma taqaanayay madaxweyne Firdhiye iyo tiimkiisa la qiyaameeyay dadkii shalay jiritaankooda ku xumaana ay maanta iyagoo shaar kala gashan
ay hadhowna percentage ka qaadan doonaan hal cal hadii ay shirkadii imaato ee Ceelka Holhol ee shidaalka ku jiro ama gudahaanba gobolka Soolba in markaas Ismaaciil Cumar Geelo uu door qaadan doono maadaama ay noognahay in maanta Soomaaliya uu xukumo Ismaaciil Cumar Geelo arrin kale oo idaan idin ka daban geeyayna waa ay jirtay shirkii saddex geesoodka ahaa ee Jabuuti ka dhacay ee dagaalka gobolka Sool uu socday ee wuxuu ahaa shir looga hortagay sida idinku aad la wada socotaan ee qorshayaashi ilaa qorshayaal baan nimankan u deganaaye qorshayaashooda isaga u fashilmin wuxuu ahaa shir lagu maqooninayay markaas ciidamadii SSC iyo beeli harti ee dul ee difaacaya deegaankooda ee markay ee Xasan iyo tiimkiisi ama Xasan iyo Ismaaciil halkaas ku shiray waxay ka shirayeen inay adduunka kula gorgortamaan ceelka shidaalka ee mataqanayo qorshihiisu dhawaa ee sanamay shirkadda Ingiriiska ka soo saxiixatay wayna ku wada jireen markaan idan la yeeyo ku wada jira Muuse Ismaaciil iyo Xasan kulli way ku wada jireen markay waxay tahay arintu ilka abees hoos ka xirsan waxaana Firdhiye farriimahan u dirayno oo dadka qurba joogta ah iyo guud ahaan shacabka deegaanada isii qaatamo ay u dirayaan waxa weeye een hadii maanta ay wax qaldamaan madaxweyne Firdhiye waa shakhsi halkaas u taagan yahay masiirkan isagoo een ku jira goos dambeedka ayaa laga soo baxay meel halis ah ayaa laga soo saaray waliba dhowr iyo toban sano isagoo ma taqaanaya maqan 28 sano ku sii dhow ba lala soo baxay oo saaxiga la keenay markii maanta madaxweyne Firdhiye waa shakhsi waxba kama bedeli karo hatta hadii uu wax quraafaado oo wax laga siixo dad baa deegaan kale ciidamada jooga dad baa ma taqaanay u leeday u dhintay kuwii baa difaacanaya markii waxaan leenahay siraba shirkii ama safarkii madaxweyne Firdhiye uu ku aaday Jabuuti faa'iido darro ma aha wax faa'iido ah oo uu ino leeyahay haba yaraatay ma jirto waxaan maqlay dad aan deegaanka ka soo jeedo oo leh halkaas waxa daga ganacsato reer SSC ah ganacsatada reer SSC baawar kuma laha taasna waxaan idin ku cadeynayaa marka uu dagaalku socday gobolka Sool maxay hubin ugu keenay waayay maxay u oran waayay war ciidamada aad u daabulaysid hubkan iyo dhaqaalahan aad ku bixinaysid Jabuuti ka jooj waa dad ma taqaanay dictator koos jira mana hadli karaan sira badan laga wada hayo marka qofku ku marmarsiyoonaya ganacsatayna ku leenahay halkaas dad baa ino jooga kuwaasi ma waxba inooma jooga waxay la mid yihiin kuwa hargeysay burco dhex taagnaa ee ma taqaanay dagaalku markuu socday daawanay isha ka daawanay ee horgallada ahaa ayay la mid yihiin halkaan aan kaga cadeynaya aad iyo aad xaal halkaas maraya ma taqaanay arintii siyaasadii geeskuna way isbedeshay markaan ka hadlino arrimaha shidaalka Soomaaliya gobolka Sool lama oran karo shidaal baa ku jira hoostiisa waxa ma dhah bad shidaal ah waa saddex bilood marka ay dadka taariikhyanada arintan ku celdheer ay baarayaan shidaalka gobolkan ku jira waa qani hal qabiil ama harti ama daarood ama dadka deegaankaasi ma ay lahan shidaalka Soomaali weyn baale Soomaali weyn qof kasta oo ma taqaanay damiir Soomaaliyeed leh ayaa iska leh oo qayb kale shidaalkaasna Soomaali oo dhan ayuu ku filan yahay Sool kaliya kuma uu jiro xaafun ilaa xilligan ceelashu waa diyaarsan yahay magaalada Gorow ee ceel 16 km u jiraysna waa diyaarsan yahay afka ku gufaysan yahay baar dheer isagana kuwa ku yaala gobolada dhexe qaybaha ku yaala dhowsamre magaalada dhaw waa badan yihiin ceelasha shirkadda ee la sahamiyay 70-aadkii ilaa 90-aadkii ku wadiyay dawladda ku burburtay shirkadihiina waxay sugayaan ilaa iyaga waxaan hormuud u ahaa hawsha dhaqaale kaga baxeen oo hawshan galayeen waxay sugayaan dawladda Soomaaliyeed inay hawshan kala wareegto maalinta ay dawladda Soomaaliyeed dhalato ayay hawshoodii halkay ka sii wadanayaan balse marar badan waa la isku dayay in dadkan la gardaameeyo oo ma taqaanay la dhibaateeyo waxa Soomaalida loo diiday waa inaysan qeyraadkooda la soo bixin oo ay ka qatanaadaan jiilba jiil uu ka qatanaado sidaasina ay ku suurto Soomaalida maalin dhexdaasa nin khabiir oo shidaalka ku takhasusay oo Ingiriis ah oo magaalada Nairobi aan kula kulanay baa wuxuu yidhi baa waxaan shidaalka Soomaaliya maxaa loo soo saari la'yay wuxuu yiri ninkaasi shidaalka Soomaaliya xilliyo hore la sahamiyay buu yiri xataa Saudiga iyo wadamada Carabaha Soomaaliya laga soo horsaari lahaa balse waa la dhigtay sababtu maxay tahay yiri haddaan adiga maanta ku dhibiyo afar dhalo oo sharaab ah afartaas dhalo hal mar ma wada cabbi lahayd maxaad samayn lahayd waxaan ku dhiri dhalada afartaas dhalo mid baan la soo bixi lahaa waan cabayaa inta kalena frinjeerkan gashanaya si ay ugu qabowdo oo aan hadhow baalmaha ka dambe aan u cabo wuxuu yiri shidaalka Soomaaliyana waa saas waa frinjeer mid ku jiro oo kale hadii maanta Soomaaliya ay ku ololahayd Aasiya ama Yurub mar hore laga soo saari lahaa balse waa kayd la kaydsaday waxaana kaydsaday markaasi dowladahaasi shisheeyaha
هذا أمريكا سمعنا واحد يدين شيء هدي النشدال كنا إن غرشيال وش مثلاً أو دقالة هي معنى الدجان كنا كجرا إن لبحن وقاعد يلا إذا كم عاشي وعلى الصعود تاني النشدال كدول الدجان كسمعنا ده الحين لقينا حبشدي كجرا لصبحن غيبة كم ده مركب محيين ودي ذي إنه كنا لبحنه إنه لبحنا كنا واحد إنه ودي ذي وهذاك السؤال الجديد كأديد تصاريا من غير لغاية عيل بهلك سكية لغاية وعوش يا جاي إن شركة دي كنديان كهذا عيل كان سقوط يصير سكر شماتك أي سهم يصي نمان كأسنا ما دجال كجرا إلا هذا شيء واحد كل كل ما يتوبي واحد كنا هن علاش ذا البودك يكون كجرا غني بأن نقول إنسان تشوشي دجالك أو دول الدين اللي هشيه من جست أوديدن أيها الدب كسيك عي وحين ويركو قادة شركة دي بابورتين وكلارين تلا سيعي شركة دينا أي كتغين أو أي مركز وقورين مركز غلبكي يسيدوك لبابورتي بأي كدعين كوحدي اسنم أي ويركو قادة يساقشماتكي مركزي أما سيديتني ساقالكي ساقشماتكي نعيل كلوك أي هالكاسي كودين يلو مركزي ما انتلو لكو أغني أهان لها وقدم بيبا دوك دولة دي ويبر بورتي وحين تهزي كدن بي مجر شركة دي هشيس لقلي سوماليا balse markii Soomaaliya laga soo saaray ku meel gaarka waa la isku dayay dhowr jeer meelo la cabbiray oo Puntland kamid way jiraan la sahamiyay balse Xasan markuu imaaday ayuu dardar galiyay arintan si uu gorgortan ugu raasado Xasan maanta ma ay kanin lagu aamin karo hanti intaas leeg ama shacabka Soomaaliyeed ay isku halayn karaan ma ahan waa qof baahan way Xasan aad iyo aad adigu waxaan ku soo gabagabeynaya dagaalkii dhulka sool ay ku qaadeen kooxda argagixisada Asanam u buuxdiisu waxay ahaayeen in markaas hantidaas iyo blogyadaas saddexda blog ee dhulkaasi u qaniyay ku yahay in la wareego waxa isku wadeen dagaal ah qofkii dadka aragtida leh ee ma taqaanaayo hawshan dadkan biri meel uga soo bixi karo in la dilo oo madaxa loo soo duubto iyo dhul balaarsi ee ma taqaanaa in deegaanka la isku fadhiyo hadhowna beesha SNM ay gorgortan ku galan oo ay dhahan anagu waa dhulka waxaan ku leenahay shidaalka waxbaanu ku yeelanayna yaab u diidan ba shidaalkan waa shidaal Soomaaliyeed qof kasta oo Soomaali ah baa leh balse qorshahoodu waa in ay la go'aan oo qaabkii gooni goosatada ahaa ee Soomaalida kale aysan waxba ku yeelan intifaacsan si walbaba adigu dagaal laba jiha ah mid istirsifayna mid dhul ballaarsi ah oo isku wadeen balse hada rag baa dhul kale rag ilaaba u kacay fahmayna dhagartii waxaan markaa halkan idin kaga dirayaa inaad fahantaan in shidaalkaasi Soomaali ay leedahay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed baa leh balse waxa mas'uul ka ah dadka deegaanka maadaama ay ku dagaalameen oo ay ku dhinteen inta Soomaali isaga imaanayso iyaga la rabay inay gaarka ka hayaan oo ay ilaaliyaan markaasina ay qayb ka noqdaan Ismaaciil qodobkii kale in afis laga ma taqaanaaye SSC qaatumo ma taqaanaaye afiso dagaalkii uu galay iyo shirqooladii uu maleegay iyo madaafiicdiisa hubkiisi xalay baan idin la wadaagay hatta waxaa la igu daray oo xogaha isoo gaaray xaqiijinayaan in markaasi aan ilaah xogaalan keliya moqta dhamaanba mowduucidan in markaasi uu jiray si hoose waxaan u bixinayaa magdhow ee ma taqaanaayay arintaas hoos u dhiga oo yaan la daaway Ismaaciil muxuu magdhow bixiyay isagii ayaa kaliya tariya ah waxa lagu leeyahay Jabuuti dadka yaqaan ee degan waa garoonka iyo caasimada magaalada caasimada xataa burbursan tahay wixii 3.5 milyan ee Mareykanka dekedaha uu ka kireystay isaga iyo qoyskiisa ku laabtaa habartaas aan meesha haysta isagana waxba kama waa kaliya taliye sixiran way oo halkaas jooga wadooyin uma dhisna 40 sano meeshaas jooga wadooyin uma dhisna oo ma taqaanay wax kale kuma jiraan oo wax kale ma u qabtaa halkaas ku gufaysan dadkii si baaba caqanaya muxuu yahay magdhowga aniga uu siinayo waxba aad iyo aad markii halkaas aan ku soo koobaya wixii macluumaad dambe soo qoray halkaan kula wadaagi doonaa dhamaantiin oo maasantiin halkaas waa joogtaan